assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, si kasto aad noo daawanaysaan iyo meel walba aad joogtaan, doogmeeday group halka aad nagala socotaan oo inta badan idin soo gudbiyo muuqaale idin xiise geliya oo aad u qurxoon. Muuqaaladaas waxaa ka mid ah muuqaalaan ugu talagalay inay bulshada wax ku bartaan, gaar ahaan cilmiga caafimaad. Haddaba maanta waxaan idin sidaa muuqaaladii aan uga hadli lahayn culumta caafimaadka, gaar ahaan barashada cilmiga shaybaarka. Sidaad ogtihiin, shaybaarku waa udub dhexaadka u muhiimsan qaybaha caafimaadka, maadaama shaybaarku yahay udub dhexaad islamarkaana uu yahay qof kastana u baahan yahay. Saas daraaddeed dadkuna aysan u heli karin fursado badan inay aadaan meelaha, waxaan ugu talagalay inay ka bartaan jarnalka Dog Media Group-ka. Waxaan usoo samayn doonaa, hadduu allah awoodi doono, idmo qayb qayb aan usoo duubno, iyadoo theory ah iyo iyadoo practical. Inta waxaana ku baran doontaan muuqaaladaas, hadduu allah awoodi doono, idmo mashiinada casriga saa u taqaanaan, maadaama waayo hor shaybaarku ahaan jiray wax aad u dhib badan, laakiin hadda uu yahay wax iska fudud islamarkaana la casriyey ee mashiino la keenay. Waxaad ku baran doontaan marka mashiino oo casri ah sida mashiinka CBC-ga, chemistry-ga, mashiinka ELISA-ha, mikroskoobka iyo mashiino kale oo aad soo gudbin doono. Sidaas daraaddeed la soco Dog Media Group haddii aad nagu cusubtahay, si mar walba uu kuu soo gaaro muuqaalka aan soo dhigan, islamarkaana wax badan aad ugu faa'iido. Subscribe saar, like saar, share garay, commentigaagana waa muhiim, waa kan keliya aan ku sixi karno kuna ogaan karno bulshada. Sidaas daraaddeed ka faa'iideyso qaybta koowaad ayaa bilaaban doonto ilaa aan ka dhameyno shaybaarka. Waxaa ku xigi doona sidoo kale barashada kombyuutarka, ultrasoundka uur ku jirta, isagana sidoo kale ECG-ga. Balse maanta waxaan ka hadli doonaa, oo aan jeclaa inaad soo gudbiyo, barashada shaybaarka, qaabka ee wax loo baara shaybaar. Marka la dhaho waxaa wax lagu baara qalab iyo kiimiko. Sidaas daraaddeed waxaan u kala qaadi doonaa qayb qayb ayaan u kala qaadi doonaa. Qaybta ugu horeyso waxaan ku baran doonaa mashiinka loo yaqaano CBC machine, oo ah tirinta unugyada guud ee dhiigga, waxa loo yaqaano complete blood count. CBC san ognahay waxaa ku xiran daawooyin, waxaa la geliyaa warbixintii bukaanka kadibna dhiigga ayaa la siiyaa. Si practical ayaan u samayn doonaa CBC-ga, nala socda daawadayaal.